waxaan ku faraxsanahay inaan kaalinta labaad ee tartanka ee sheekh sameenta gabdhaha gobolka Banaadir ku guuleysto ee ilaahay mahadiisa waaye ee dadaal kadib ee waxaan ku guuleystay kaalinta labaad sheekadeeda waxa ay ku saabsaneed ee gabar guuleysatay oo ku guuleysatay eedana ee farshaxan maadaama ee gabdhaha badana dhibaatooyinkooda iyo in la dulmiyo iyo inay victim yihiin la soo bandhigo inta badan aniga waxaan doorbiday inaan gabdhaha guuleysto ee sheeko ka sameeyo sheekadeeda waxay ku saabsaneed gabar ee iyadii ninkeeda iskaashadeen isku xirfad ah kadibna guuleysatay ee ma jecli fikradda ah markasto inay gabdhaha victim yihiin bad ee winners waaye guuleystayaal waaye ee taasna in la soo bandhiga ay u baahan tahay gabdhaha saxafiyiinta waxaan ku bogaadinayaa inay sheeko ka sameeyaan gabdhaha guuleystay ee waxa u mahadcelinayaa soo jira oo tartankan inoo qabatay ee aadan ugu faraxsanahay run ahaantii maadaama ay sheekada maanta ee gabdhihii shanta ahaa ee ku tartamayay oo aniga aan ku jiray ee guddigii horteena la keenay guddiga horteena ay wax ku go'aamiyeen ee gabdho badan oo saxafiyiinna ay goobjoog ka ahaayeen oo yacni tartanka aan u arkayno mid cadaalad ah in aan kaalinta koowaad galo waa jeclaan lahaa haddase inaan kaalinta labaad galo xitaa waan ku faraxsanahay haddii aan geli lahayn xitaa inaan fikraddaas ah in gabdhaha always victims ay ahayn but winners ay yihiin ayaan ku faraxsanahay. Dhamaysantii.